maana weeytu waxan maqray inaan ardayada ya secondary-gii markay ka baxday la yiri imtixaankii way dhacday oo isdishay hoto waxa ka tacsiyeenaya eelkeed iyo qaaribtiiba inaan taas qaranka su'aal oo dhana waan ka tacsiyeenaya hadii jeer waxa lagu dhigaa maadada baa lagu dhigaa maxanta iskuulada laakiin markay iskuulada ka baxaan secondary ka baxaan maadadii oo dhan kuma shaqeeyaane kii sayniskaana wax saynis uu bartaa kii socialka ee bulshadana wax social uu bartaa waxaa laga yaabaa arday sayniskii ku guureysto fulkaanay inuu majmuuci ku dhaco markuu dhaco dabeedna la waa dhacday uma bannaan wax kale inuu ama suuqa galo ama tahriig golobada noqdo waxaan leeyahay hal la kala saaro ardada sayniska iyo kuwa socialka ah ka sayniskana sayns loo dhigo ka socialkana social loo dhigo oo yaana majmuuca ku dhicin afar subject hadduu secondary ku soo baaskariyo secondary-ga shahaadisa lagu qoro kii bartay sayniska yaa laba noqonayo fiisigiis iyo maatsmi noqonaya injineer buu qaadan karaa kii biology chemistry ee bartayna ay ku najaxayna dhaqtar buu noqon karaa ama beer buu baran karaa waxaan ka baran karaa kii social kuna wixii ku habboonaa baran karaa marka waxaan leeyahay manhajkaasi ha loo noqdo ha laga ilaaliyo ardadu arday aan dhicini inuu dhaco waayo wuxuu ku dhacayaa waxaanu jeclayn ku dhacayaa wuxuu jeclaa uu baaskareynaya haddii markaasi laga waa dhacday uu isdino mas-uuliyadda waxaa qaranka leh haddii la waa dhacday uu tahriig galo oo badu noqdo qaranka mas-uuliyadda leh waxaan leeyahay aan ardadeena badbaadino manhajkana ha la saxo sida saxa ah wax loogu qabto tan gacanta farsamada gacanta waxaan leeyahay deeqaha dibadda leena siiyo marteena waanaan lahayn meelo aynu ku barro farsamada gacanta kuwa manhaj kuwayna siinaya maxay tahay scholarshipka aan u diro wixii gacanta wax ka baranaya ama ha noqdeen injineer ha noqdeen ama dhaqtar ha noqdeen ama wax kaleta ha noqdeen oo matalan loo baahan yahay oo inaanfacaya ama aan dibadda u iib geyn karno.